barbarkayga waxaa taagan garyaqaan cabdiraxmaan oo ka jawaabaya inuu raalligelin ka bixiyo dhaliilo uu horey ugu jeediyey laamaha garsoorka ee Soomaaliland. Ugu horreyn bal ku soo dhowow telefishinka CBA. Maanta halkan aan u yimid inaan raalligelin siiyo garsoorkii, waayo bahda garsoorka haddii aan loo yaranahay anigu ka mid baan nahay, maadaama aanu garsoorkii ka mid nahay. Waxaan isla afkaranay in wixii dhaliilaha jira ee garsoorka ku saabsan, maadaama ay sharci qaanadu ay dadka ka duwan yihiin, in wixii dhaliilaha garsoorka lagu arko in qaab kale loo xaliyo oo guddoomiyaasha waraaqo loo soo qoro. Marka waxa weeyaan wixii dhaliilaha ee garsoorka la arko, dee garsoorku maamul buu leeyahay, wixii dhaliilaha jirta maamulkooda loo geeyo oo aan laga tallaabsan ee aan miidiyaha la isku marin. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay inaan hore garsoorkan miidiyaha dhaliiluhu hore ugu mariyey. Marka wax raalligelin buuxa aan ka siinayaa dhammaan garsoorkii iyo bahdii kaaliyaasha ee ka tirsanayd garsoorka. Hadalladaasi hore dhaliishay aan hore ugu bixinay. Dhaliishu way jiri kartaa, laakiin qaabka la isku marinayo waxaan isla afkaranay inaan noqonin in miidiyaha la isku soo istaago. Waaye cabdiraxmaan, markii hore dhaliilihii aad u soo jeedinaysay waxaad leedahay may jirin miya? May, dhaliilaha aan ku soo jeedinay way jiraan. Dhaliiluhu maaha macnaheedu ma jira maaha. Waxa weeyaan dhaliishu maxkamaddu system iyo nidaam bay leedahay, guddoomiyaal bay leedahay. Marka waxa weeyaan wixii dhaliilaha aad aragto waa inaad dadka guddoomiyaasha aad la soo xidhiidho, dahdii waxba ka qaban waayo marka aad si kale ugu gudubto. Marka waxa weeyaan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in wixii dhaliila la arko aan miidiyaha la iskula soo istaagin, maadaama bahdii garsoorka ka tirsannahay. Laakiin cabdiraxmaan, maadaama garsoorkii tihiin oo bulshadiidii ka idin aamintay oo xaqa u leedihiin in wixii dhaliila iyo wixii maamulada ay ka gaabiyaan iyo waxay khaldaan aad aragtaan inaad saxdaan oo qoladii sharciga loo soo noqonayay aad tihiin, marka laga tago sistamka idinku ay xidhiidhinaya laga yimaado, laakiin wixii khaladaadii jira miya ka amusa? Maya, wixii khaladaad lagaama sumeeyo, laakiin macnaheedu waxay tahay sida la isku soo marinayo, habka loo soo marinayo. Weli brosijarka imaan ka hadlaynaa. Brosijarka loo marinayo waxa maxkamaddu guddoomiyaal bay leeyihin. Waxa weeye madax meel ka sare waxa la salaaxa ma jirto. Wixii dhaliilaha la arko in guddoomiyaha loo sheego, guddoomiyuhu markaa waa inuu wax ka qabto. Marka sistamka aynan doonin inaynan aynu saxnaa kaas, laakiin macnaheedu maaha hadda dhaliishiin meesha laga saaraya maaha. Wixii dhaliilaha la arki kale bini aadam bayna naaqus baa iman karaya. Marka sababtaas daraaddeed baan raalligelinta aan maanta u bixinna.